بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا نمن كان وحول بوالا قفلناي وحول بنين المربى هي قهرت هي قهرت نين المربى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب قهلقا سو دوادا ظهر الى جوقتي روق عسا كو يال سو دوو غرو مننكو وا مننكاغي اداد و عصب تهينا سبسكرايب كاي شير كاي غمبليل كود فرته ايو وحاس دن ايو رونو وحان كولايهي سو دوو ادي اد بان كو سو دوينايا ان وحان ربا adduunka waxa la yiri nin adduunka joogo maxaa aragtay ku laaban nin adduunka joogo maxaa aragtay ku laaban waxaan arkay video en oo abbe Soomaaliyeed oo ilmo u dhalay oo hooyadood furay oo kolay sida muuqata gabar iyo wiil balahaa oo wiilki qaatay oo wiilki xanuunsaday oo wiilki markuu xanuunsaday gabadhina meelaha dibadaha iyo meelaha ay soo aaday kadda magabadi markii maqasho walaalkeed waxa xanuunsan yahay kolay biil iyo wax quraan lagu saaro iyo waxaas ay u saartay oo ay ku irukuntay laakiin odagu waxaas oo dhanba wiilka ka qadin jiray wiilka inuu xiraado inuu waalaado inuu maaragtay because ma rabo hooyadiis buu rabay hooyadii markay kala tageen cunugan dan uma aha hadhowba ragga soomaalidu waxay dhahayaan ilmaan rabnaa ilma ma rabaan ragga soomaalidu naagta intuu rabo buu ilmaha rabaa intuu hooyada rabo buu ilmaha rabaa badana waa soo aragnay badana waan soo aragnay aabuhu inta uu adiga wuxuu ku rabaa intuu hooyada rabo maalinta hooyada naco adigana wuu ku nacay aabahaasu marka ilmo kale iyo reer kale u yeeshay wiilkii bes buu qaatay marka wiilka wuxuu qaadanay dee malaha ismalaha inuu xanuunsanaya because nimanku wiilashay jecel yihiin gabadhina wuu ka tegey gabadhaad meelahan ay soo gashay wiilkii baa xanuunsaday wiilka wuu waashay muddu xanuunsanaa walaashiis soo biil u diri jirtay ilaahay amarkii wiilka miyirka alla kusoo ceshay ilaahay baa waxna caafiya waxna maaragtay keena bliis hadda igu cusub tahay subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta igu ogow ilaahay baa caafimaadkii cudurka bahaaya maxaa dhacday marka in uu aabihii ya aabihii in uu wiilkii markuu bogsaday uu walaashiis la xiriiray ilaa wuu ladnaaday haddee ilaahay hadda caafimaad buu siiyey inuu maaragtay markaas uu la xiriiray inuu la xiriiray ma garat oo uu la xiriiray walaashiis raalli ahaada qof ay dhibaayo soo wacay marka wiilkii markuu walaashiis la xiriiray wallahi waa arrintii igu naxdin badnayd maanta aan arko buu wuxuu ku yiri abbaaye lacag ii soo dir gabadhii marka waxay tiri biil baan ku qoray oo aad haysataa inku siiyahay waxba layma siiyo waaye aniga arrintii gabadhi dee waa walaalkeed waa kay isku hooyay yihiin sideedana walaalaha midka hooyadaa dhashaa walaalku ah been yaan lagu sheegay been soomaaliya been baa isu sheegnaa walaal waxaa ku ah kan hooyada iyo aabbaha wada dhaleen waa isku uur wada seexateen kaasaa walaaltihiin kan kale walaal waa tihiin oo dhiiggaas kore waa wadaagtaan laakiin dhibli markay noqoto ama dhib kugu dhaco ama aada xanuunsato ama wax la-aan ku hesho adiga uma tihid waxba waxba uma tihid laakiin maalinta wax haysataa walaala tihiin anaa inii haaya taas walaal waxaad tihiin maalinta aada wax haysato wuxuu kusoo raadsadaa maalinta aad waxaysato laakiin maalintii ay kaa jajaban tahay ama xanuun kuu yimaado waxaan ka agdhaqaaqin waa wixii hooyadaa dhashay taa ogaada horta soomaaliyeed marka gabadhii shoo odagii bay la hadashay oo tiri maxaa dhacay kadambena way xanaa wixii tiri maado walaalkayo xanuunsano intaasoo sano le wuxuu la xanuunsanaa maba aadan daryeelaynba odagii waa oday xumaanay ka buuxsantay aabe maaha kaasu aabe maaha waa qasiis qasiis waaye kaasu aabe maaha waxaas oo kalaa lagu dhaha aabuu yahay xagguu aabe ka yahay xagguu aabe ka yahay waa shaydaane marka horena dulmi iyo silic ku dilay haddana weli dhibki ku haayay muxuu sameeyey marka meeshii uu gar qaadan lahaa oo dhihi lahaa waa qaldamay oo wiilkii maadaamu ladnaada cafis weydiisan lahaa oo aabanimo tusi lahaa muxuu sameeyey ilaah baa idinku dhaarshay wuxuu sameeyey wiilkii buu soo qabtay wuu xirxiray xabad buu ku dhiftay xataa mindi kuma dilin oo wax kale kuma dhifan xabad buu ku dhiftay wiilkii isagu uu dhalay oo biyihiisa ahaa kaasaa aabaa marka kaas aabe waaye ma dhihi karaa kaas wuu ehel waaye ma dhihi karaa ragga soomaalida kaasoo kalaa ku jira waxaasoo kalaa intuu gabar guursado oo macawis kuu soo xirto oo gar kuula baxo oo nin baan ahay ku dhaho oo halkaa intuu kuusa boqollaan ahay ku dhahayo beerka caaro ku goys beerka caaro ku goys waxaas ma aaba buu wiilkiisa xabad ku dhiftay wiilkiisi buu xabad ku dhiftay because wax kaleeto uma dilaayo xoogaa gabadha uu ka helaayo ya wiil
wiilkaasna walaashiis u dirayso intaas u dhibsana ceebtiisa la ogaaday ilaahay xaqdarradii baa ka soo baxday waxa uu wiilka u dilay wax kale maaha isagaa ilaahay qaatumada seejinaya because dulmi buu ku jiray ilaahay baa dulmiga adduunka ku ceebaynayo ku tusaayay intay nafta ku jirto adduunkana dadka waa la tusaayay reason iyo waxaa ka dambaysa wax lagu cibro qaato ummaddaa lagu cibro tusaaya because hadduu dhinto ilaahay cadaabo ilaahay baa og isagii ilaahay waxay la kulmeen cid ogaan karta male laakiin adduunka ilaahay kaga goynayay dulmiga uu hooyadii ka galay dulmiga uu iyaga ka galay oo ilmaha ah dulmiga uu isaga kasii galay oo xanuunsan oo wixii walaashiis usoo dirtay oo walaashiis siinaysay uu haddana u qaadanayay ya uu u qaadanayay baa alla ka goynayay oo ilaahay tusaay adduunkaa lagu ceebaynayo ummaddaa alla tusaay ilaahay baa marada ka fidayay cadaabtana allaha ku fogeeyo kaasoo aabe mahay waaba gelaya cadaabta sababta xaq islaanna wuu qabaa dhiig islaanna wuu qabaa oo weliba dhiig islaan xataa maya dhiiggii deecankiisu qabaa acuudu billaahi min ashaydaan rajim xasbuna allah wanicma alwakiil war waxaan maxay ahaayeen war waxaan hadda ummad waaye ummaddaasaa la leeyahay raggaasaa la leeyahay rag wada mantala waxa naagahan ay qabaan waa wada mantal mid mid dhifo ma ogiye kaasoo kalaa ku jira barnaamijka leegtii sheerkii subscribe-ka siiya gaarsiiya meelaha waxaan xunba waa daawataan sheergareya aabe maaha kaas gabadhaasna waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaana kaasiiyo walaalkaa hooyadii dhashay oo uu awal ku dayacay oo wiilkeedu xanuunsan uu la daryeeli waayo sababta ah wiilkan waxaa muuqata intaa uu xanuunsanaa xataa inuu la daaweyneyn oo wixii loo soo diraba uu cunaay beerka caari ku goys cadaabti alla kugu foge kaasa waxaasa aabe la dhahaya bal haba dile hadduu intuu xirxiro dili lahaa ama u la dhici lahaa ama uu totoriyeyn la waxbay ahaan lahay xabad buu intuu u qaato wiilkiisa ku dhifta xasbuna allah wanicma alwakiil xasbuna allah wanicma alwakiil soomaalidan wallahi waa wada mantan because xaaraanta iyo balaayada iyo xumaanta intaasay yaqaanaan iyo xiqdiga wanaagaba ma yaqaanaan aabe ma la dhihi karaa qofka aabe ma la dhihi karaa aabe wiilkiisi oo xanuunsan ya oo ilaahay u caafiyay meeshu ku xamdin lahaa because waxa ku xumaynaya waa islaantii u furay wuxuu ku xumaynaya hadduu wiilkanu fiicnaado ama wuxuu helo hooyadiisi iyo isagu inay midoobaan ama uu meel dego oo taran yeesho oo hooyadii ku faraxdo islaantaasuu diidan yahay inay faraxdo islaantaas waaye waxa uu diidan yahay inay caloosheedu faraxdo because awal wiilkeeda waa laa ilaahay baa u miiriyey waalidana waxaa laga yaaba xataa markuu kaxaystay suu u dilayo madax uga ka winayo inuuba maskaxdu isku dhex yaacdo wuxuu hadda u dilana wax kale maaha in wiilku maadaama uu wax fahmay ilaahay maskaxdii u soo celiyey maamadaas ay noolaato oo farxad iyo nolol ku noolaato diidan yahay markaasuu indhaha tiray indhaha alla ku tir indhaha alla ku tir iyo cadaab alla ku gee aabe maaha kaas aabe maaha kaas waa shaydaan shaydaan waaye tacsibaan halkan uga diraya gabadhaas iyo hooyadeedba tacsibaan halkan uga diraya aabe maahan kaasu inaad biisho ama aada ogaato mar horey ahayd walaalkaa inaad ka kaxaysato mar horey ahayd hooyada nafkeedu inay wiilkeeda ka kaxaysato aabena maaha kaas beerka halagu dhiftee subxaanallah bal ilmo aad dhashay xabad quur ilmo aad dhashay xabad qaaday babababaca wallaahi waa naxay waa naxay saaka markaa arkay waa la iisoo dira halkanuu ku jiraa ma daaraayo belaaya ha ku dhacdee belaaya ha ku dhacdee ini ma tusaayo wax la tusi karo ummadda oo la muujin karana maba ahaba waxaas belaaya ku aragta bal adinku weligii in waxaas ma aragteen xabad buu ku dhiftay wax kale kuma dilin waa wiilkiisi oo waalaa oo ilaahay miyirka usoo ceshay oo muddo xirxiraa oo intaa walaashiis la tacaalaysa shilinkii loo soo dirana dig buu siinaya maanta ilaahay roonaha show ilaahay caafiyey kolay kaasu dhakhtar u geeyay kuma caafimaadin malaa hooyadiisaa kaxaysato daaweysa u malayna markaasuu xabad ku dhejiyey see walaashaa u dhahda wax layma siin oo walaashiisu wax weydiistay tan soo biilaysa adiga ma ahee adiguna waxma siinaysida walaashiis wixii ay siisay maxaad ugu diidantahay adduunkaa laku dhaafiyey kaasu aabe maahay tiirka hala geeyay yuu ka damaynin yuu ka damaynin indhuhu ka riday maamade indhaha allaha ka riday samir iyo iimaan allaha ka siiyaan leeya hooyadaas aada baan ula gubanaynaa hooyadaas samir iyo iimaan allaha ka siiyo way xanuun badan tahay samir iyo iimaan allaha ka siiyo hooyadaas wiilkeeda gabadhaasna ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo walaalkeeda waxaa walaal ku ah wixii gabadhaa wuu garab tiray garabkeedu baneeyey wax ay u yihiin ma jirto kuwa u dhalay walaalo afkaabay yihiin maalintay u baahato ama ay wax u baahato meeshii odag isaa noqonayo waxay u tarayaanba male kuwaas laakiin waxa weeye walaal unbay afka ka yihiin laakiin walaal rasmiya waxaa ah oo dhibkaaga iyo dheeftaada iyo wanaagaaga iyo quruxdaada raba oo ku faanaya waa midka hooyadaa ay dhashay oo caloolshii kula seexday k
kaasa walaal rasmi la dhahaa ka maalintaad weydo kuwa kale waxay isu tihiin male maalinta waxay sataa waxay isu tihiin cadowgood ha u noolaadaan waa cadowgood ha u noolaadaan kii uu aabaha dhalay waxay isu tihiin ma jirto samir iyo iimaan allah ka siiyaan leeyahay aad iyo aad aad iyo aad samir iyo iimaan allah ka siiyo waxaan leeyahay idinkana waxaan leeyahay waxaas aabe maaha waxaasoo kale taa nimankii sharafti ka qaaday ragga soomaalida ilaa ay xaaraan bay wada cuneen ilaa kulligood ay wada waashaan oo kulligood la dilo oo kulligood ay dhammaadaan inta fiican soo harto wallahi inaan la hagaagay kuwaasoo kalaa jooga kaasoo kalaa gabar guursanayo ilmo dhalaya maxaa ka soo baxaya maxaa ka imaanaya dhabarkiisa wax xunbaa ka imaanaya war barnaamijka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo ugu roonaada waxaana inii leeyahay maalintu haynay wacnaato maalintu haynay wacnaataa in lay goodbye aad iyo aad baa inii salaamayaa.